kulankan oo aha wada tashiga diyaarinta istaraatiijiyada bahda cadaaladda ee 2030 ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho diyaarinta istaraatiijiyada ayaa soo socotay muddo 6 bilood ah iyadoo kulamo noocan oo kala ah ay ka dhaceen xarumaha dawlad goboleedyada dalka waxaana kulankii maanta ka soo qayb galay dhamaan bahda cadaaladda iyo qaybaha ay quseeso istaraatiijiyadan ugu horeen waxa kulanka furay xogeyaha joogtada ee wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya maanta waxa runtii noo qabsoomaya wajigii labaad la tashiga istaraatiijiyada bahda cadaaladda oo muddo ku dhawaad 6 bilood ah soo socotay oo dadko dhan wadanko dhan laga qabanayay process dheer bay soo martay sida agaasimaha waaxda qorsheyntu ay ka sheekaysay May sanadkan bay ahayd markii la daahfuray kulan ballaaran oo aad u weyn oo dhammaan hoggaanka qaybaha kala gedisan ee bahda cadaaladdu ay ka soo qayb galeen taasoo saddex bari oo ballaaran oo lagu jihaynayay istaraatiijiyada samayntan waxa ku xigay kulamo kala gedisan oo bulshada qaybeeda kala gedisan oo isla waqtiga xamar gudihiisa ka dhacay kadib waxaa ku xigay in dhammaan dowladaha xubnaha dowladda federaalka xarumahooda la wada tagay iyo magaalooyinka ugu waaweyn taasoo la tashiyo ballaaran oo bulshada qaybaheeda kala gedisan si waxa soo baxa iyo natiijada soo baxda ay u noqoto natiijo ka wada turjumaysa baahiyooyinka iyo talada iyo maxaan iraadaa hey sida la rabo in loo qaabeeyo ama loo reform gareeyo hay-adaha cadaaladda dalka agaasimaha qorsheynta wasaaradda cadaaladda Kafiyo Naaleye ayaa ka sheekaysay heerarkii uu soo maray wada tashigan waxaa la haystaa maxaana haysan si wada shaqeynaa marka banaadir aan ka bilaawnay May 2024 ka aadaan ku jirno isteediyada dhan aan tagnay ama dowlad goboleedyada dhan xogtii dib u soo qaadnay baahiyo badanaa soo baxeen oo bahda cadaaladda marka kadib haddana wejigii labaad hadda galnay gobolladan kasoo bilaawnay wejigii labaad xamar kumaanaan bilaabin xamar aan ku gabagabeyneynaa maalin kasta oo saddex maalin lala kulmaa dadweynaha maalin kastana waxaa lala kulmaa marka xamar la joogo soddonkaas qof waxay isugu jiraan 15 qof oo institutionada dowladda ku socda 15 qof oo ka socdaan bulshada dhinaceeda kale si loo helo araa ama aragtiyada baahiyaha cadaaladda ee dalka istaraatiijiyadana waa qorshaheeda waxaa waaye 2025 inay bilaabato ilaa 2030 qaar ka mid a ka soo qaybgalayaasha ayaa dhankooda hadalka qaatay waan ku faraxsanahay ka soo qaybgalka kulankan muhiimka ah lagu falanqeynayo ama lagu gorfeynayo istaraatiijiyada cadaaladda oo ah qaybtiisii labaad istaraatiijiyada cadaaladda ee 2025 ilaa 2030 haddii ilaahay ka dhigo kolley sida maxay toolay warbixinta lagu siiyey waa hawl muddo soo socotay maxay toolay hawl badan baa la soo qabtay sida muuqata haddii ilaahay ka dhiga insha allah dee halkana imaka qaybtii wejigii labaad ayaa loo fadhiyaa aad baan ugu faraxsanahay dee in kolley baahdan ka soo qayb gashay oo qaybo fara badan oo bulshada ka mid ah ama booliiskii ama cadaalad ama maxay toolay garsoorkii xeer ilaalintii xallintii khilaafaadka qaybo fara badan oo wasaaraddii cadaaladda isugu jira aada baan ugu faraxsannahay inaan maanta aan noo qabsantay mataqaanaa barnaamijkan muhiimka ah oo cadaaladda dalka iyo u saldhigidiisa intaba muhiim u ah shaqo badan oo hore loo soo qabtay oo runtii muddo 6 bilood soo socotay ayay maanta daba joogtaa karina marka inay sidaas u socotana waxaa dan guud oo waajibna saaran weye in dalka uu lahaado istaraatiijiyad cadaaladeed oo lagu wada shaqeeyo oo dalka oo dhan ka hirgasha dee waa nidaam dal walba u degsado oo laga sugayo waajibaadkana saaran ka bax cadaalad ahaan ayayna ahayd sida ay sheegtay faahfaahinta lagu bixiyana waa 2025-2030 marka istaraatiijiyada waxaa rajeynayaa in noqoto mid aad u qiimo badan oo maskaxda maanta aqoonta iskugu timid wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalka ee soomaaliya axmed cabdiraxmaan xasan ahna kusimaha wasiirka ayaa soo xiray kulanka
شركي وجوه هي استراتيجية وزارة شن سنة سو صعدة شركة سو مهمة وين له واحد دمان كسو لقسو وده غيب قلي دمان هي أذاها لوك تقوله قرصوركا هي عدالة ده أرنتا سو أكشول أحد مهمة وزارة أنا قيمة وين وقف لده صوبتا يحلقو شر الديار أنتي برنامج شن سنة سو صعدة وزارة كاس ولا ربو إن وسكو حلو دمان هيدها قرصوركا كل الدول دولة زكريا أحمد موسى تي في الشباب له مقدشو